maalintii shalay waxaa magaalada Buurama ee xarunta gobolka u dalgaaray madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoona ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Camuud. Imaatinka madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu qorsheysnaa inuu kulanno la qaato madax dhaqameedka gobolada galbeedka Soomaaliland. Haddaba markii ay soo idlaatay xafladda qalinjabinta jaamacadda Camuud ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kulanno kala duwan la qaatay madax dhaqameedka gobolada galbeedka Soomaaliland, kaasi oo lagu lafagurayay inta tabashada saami qaybsiga ee gobolada galbeedka Soomaaliland. Haddaba si aan arrintaasi nada gaargaarka ee madaxweynaha Soomaaliland la qaatay madax dhaqameedka gobolka Awdal si aan wax uga ogaano ayaan waxaan saaka wax ka weydiiyey arrintaasi Aqil Cabdi Axmed Ciiga Salsal oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii kulanka la qaatay madaxweynaha Soomaaliland. Ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland ballan kale u qabtay madax dhaqameedka gobolka Awdal, kaasi oo si weyn loogu lafaguri doono arrinta tabashada saami qaybsiga. Wuxuu la shiray odayaasha gobolka Awdal buu la shiray, kuwaasoo iskugu jiray dhammaan dadka inta degan oo dhan, Gedabuurse, Ciise iyo Gabooye boo la dhannaa, ilaa 50 oday oo madax dhaqameeda iyo rag kale oo mutacalimiinaba uu la shiray. Shir dabadii madaxweynaha waa laga wada hadlay arrintaa, wuxuuna codsaday maadaama hau u yimiday jaamacadda keliya hau u yimiday in dib loogu dhigo wadahadalkii laga wada hadlayay saamiga, iyuu naga codsaday, waanu ka aqbalay, wuxuuna ballan qaaday inuu muddo degdega soo qabto isagu. Waa lagu adkeeyey, waxaa lagu ballansan yahay inuu muddo dhow qabto oo laga wada hadlo. Awal waxaa tagi jirtay, in kooban baa tagi jirtay shalay waa la dhanaa gobolka. Odayadii beesha Ciise oo ka yimiday Xariirad iyo Geerisa iyo ilaa ka yimiday iyo kuwii Gedabuurse hore u tagi jiray iyo Gabooye waa la dhannaa gobolka ma dhinnayn. Isaguna wuxuu ballan qaaday in arrintaasi hau soo dadajiraya ballankaasi, taasa la isku ognahay, waana ka aqbalay dib u dhiga. Muddo badan baa laga soo hadli jiray saamigan. Anugu Siiraanye iyo Biixiba raggii hortagay baa ka mid ahaa. Siiraanye uu dib buu riixay, inkastuu ballan qaaday isaga laftiisa markii hore guddi hau saaray, guddidina noo garowday, guddi wasiiruhu hau saaray ay yidhaahdeen dadkan xaq bay u leeyihiin, haddana kama jawaabin. Qadar bay ahayd. Mar walba anagu waxaan u taagannahay arrintaasi oo ka midaysannahay, oonan u kala leexanaynin in laga jawaabo lana helo. Waxaana doonaynaa Soomaaliland wanaagsanaata oo wada yeelata, wax kale oo dhibaato ahoon ma jirto. Waxaanu doonaynaa tabashada ummadda ama ma garanaysaa in xaqa ay leeyihiin in la helo. Wax la isbaryayo oo la isweydiisanaya ma bulshadan batalaynaa anagu rabitaanka bulshada ku hadlayna, odayaasha dhaqanka haddaan nahayna waxaan u kala leexanayna maaha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii waddanka. Xafladda weyn ee quruxda ee qiimaha badlay buu shalay yimiday. Codsigaana waanu ka aqbalay inaan dib ugu dhigno culayskaas isagu saaran yahay. Xaq baa loogu leeyahay inuu ka jawaabo. Hadduu ka jawaabi waayey, hadduuna ka jawaabinba waa mas-uuliyad isaga saaran oo mas-uuliyada saaran ka mid a weeyaan. Geela hasha dhirbaanayn ee olosha galof olol baa la yidhaahaa. Anagu galof olol dhagaysan mayno, laakiin mudakarka reerku oo weliba dhaqankii uu ka midaysan yahay mar kale leexnay. Haddii Ilaahay yidhaahdana taariikh baan u ka tageyna. Haddii la yidhaahdo socotaan harumarkiisa iyo waxbarashada iyo wanaagga iyo shaaniga iyo qiimaha uu leeyahay, taari nabadgelyada ayaa leh. Marka waxaan ugu baaqayaa nabadgelyadooda inay adkaystaan, inaanay maqal ducka fooriga iyo waxyaalaha meelaha laga soo tuuro, in ay ku dabagalaan odayada iyo waxgaradkooda ku dabagalaan arrintaasi, lagana bilaysnaado dhammaanba bulshada gobolka oo ku taageeraan oo ku daba joogaan iyaga oo nabadgelyada ka shaqaynaya, hormuudka inay taas kula dardaarmaya kula talinaya. Waxaana ballan qaadaynaa inaana kala leexanaynin, oon madaysnaanayno, oon inagu hogaaminayna taadila hayra. Jamaal Cumar Tubeec, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Buurama.